السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتي wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiin ba meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada mar kale iyo mid kamid ah barnaamijyada aan idinku talagalnay maanta oo talaado ah taariikhduna ay tahay 12 Maarso sanadka 2024 waa barnaamijkeeni habeennimo waa barnaamijka labaad waa barnaamijka aynu ku soo ururino macluumaadka wararka ugu dambeeyay ee dunida aynu ku noolnahay ka dhacay saacadihii la soo dhaafay. haddaba dhowr qodob oo muhiim ah ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. dhaqaatiir, khubaro, aqoon-yahano dhammaan u dhashay waddanka Israa'iil waxay ka codsadeen maxkamadda sare ee Israa'iil in ay Netanyahu ku qasabto inuu keeno maxkamadda warqadihiisa caafimaadka. ninkaan maba fiyooba la taagan yahay isaga iyo qolooyinka la socdo dad fiyooba ma haddaba sheeko ku saabsan arrintaas oo miidiyaha Israa'iil ay aad uga hadlayaan ayaan barnaamijka idinku soo gudbin doonaa. waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinku hayaa arrin kale oo aad u xiiso badan. Israa'iil oo ka shaqaynaysa marka ay ka guulaysato waaba haddii ay dhacdo Hamas oo ay Gaza qabsato ninka Falastiiniga ah ee ay halkaa u dhiibi lahayd oo ay si calaamadaysay. haddaba ninkaas waa nin noocee ah isagana barnaamijka ayaan idinku hayaa. warar xiiso leh ayaa iyana saacadihii la soo dhaafay waxay ka soo kordheen badda cas xootiga iyo qolooyinkii macalinka weyn hogaaminayay maxaa kala haysta xiisado cusub ayaa halkaa ka jira. barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Safari Remit waxay ka caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibada ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa kamid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo Turkey. qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. xawaaladan waa online. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa gaar ahaan magaalada London in xarunta dhinaca caafimaadka French and Overseas Clinic ay ku taalo meel aan ka fogeyn stationka tareenka Baker Street ee bartamaha magaalada London. halkaa waxaa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kuugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigoo isticmaalaya xawaalada caalamiga ah ee Ria Money Transfer. ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. wixii faahfaahin boqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi. kula wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena iyadoo ay noo soo socdaan qodobo muhiim ah. markan waxaynu ku bilaabaynaa Netanyahu ayaa lagu dhagan yahay. ra'iisul wasaarihii Israa'iil dhibaato haysata. barnaamijyadeedii hore mid ka mid ah waan idinku soo gudbiyay isagoo lagu dhagan yahay oo la leeyahay muuqaalkiisii dagaalka ka hor iyo kan hadda ma isku dhawaa. ninkii laba qof oo noqday waxaa ka muuqda darxumo, dhibaato, tacaddi, mushkilad waxaasoo dhan ka muuqda. ninkii nin isaga dhan caatoobay awal wuxuu ahaa oday 74 sano jira waay Netanyahu. dadka jabka yar u dhashay maahan waa 74 sano jir. saasoo ay tahay hadda waa odaynimadii iyo walwalkii iyo hurdo la'aantii iyo dhibaatadii iyo xaqii laga galay Falastiiniyiinta ayaa dusha ka yimid. hadda marka waxaa soo baxay warar la leeyahay ninka maskaxiyan maba fiyoobaba. dad ku dhow isaga waxay leeyihiin ninkaan maba fiyooba. iyadoo la fadhiyo hadda ka hor markii dagaaladu bilow ahaayeen ayuu wuxuu ka sheegay shirka in Hamas ay fadhiso meesha halis ilaaliyo ayuu dhahay. warkii marka qaar ka mid ah wasiirada miidiyaha u keenay waxay ninka muxuu ka wadaa
sidee wax u jiraan. hadda marka waxaa leeyahay ninkan lala macaamilayo oo adduunyadu inay wax fahamsiisan rabto waaba nin maskixiyan qafiifsan oo wareersanaa le. hadda marka waxaa ku dhegan aqoon-yahanadii, dhakhaatiirtii, dadkii kaloo waddanka kala dhexeeyay yuhuuddii kale ayaa waxay leeyihiin war ninkan maba u qalmaba waddanka inuu hogaamiyo, war ninkan hanala ka qabto, war ninkan see la yeela maba fayooba, ninkan nin caqli leh oo fayow ma aha, ninkan waddanka ha laga qabtay leeyihin. haddaba marka wararkii ugu dambeeyey oo aada u xiiso leh aljaziira ayaa qortay, waxay leedahay joornaalka la yidhaahdo Times of Israel ayaa wuxuu qoray maanta koox mutakhasisiin ah oo iyagu markaa dhakhaatiir iyo aqoon-yahano iyo xubno xataa ka tirsan baarlamaanka Israa'iil isugu jira ayaa qoraallo qoray. kadib waxay u gudbiyeen maxkamadda sare si ay maxkamadda ugu qasabto Benjamin Netanyahu inuu markaa la yimaado warbixinadiisii cadeymaha caafimaadka. marka waxay leeyihiin ninkan dhibaatay ku tahay waddankan inuu hogaamiyo. marka maxkamadda waxaa laga rabaa ay leeyihiin ninkan inay ku qasabto ay tiraahdo war adiga malafkaaga ama faylkaaga caafimaadka keen maxkamadda. ninkan ma fayoobay leeyihin, dhakhaatiirta isaga gaarka u ahna way qarinaysaa xogtiisa. marka ninkaan nin fayoomaa, ninka dee hadda ka hor waa idiin sheega aniga waxaa idinku iri warbixinaha waxay ka akhriyey iyadoo laleeyahay ninkaa maba hurdaba habeenka, indhihiisa waa aragteen halkaas iyo halkaan siday ka noqdeen, sawiraa laga soo qaaday. marka waa sheeko marka aada yaab u leh. marka hadda odagii waxaa leeyahay waa ku furan tahay, isaga dhan meel walbaa looga dhagan yahay. hadda waxaa leeyahay waaba jiran yahay, soo istaageen yahuudi. jirna ma qabeen, waxay leeyihiin carabtiina cuqubadii uu ka galay shacabka Falastiin, hooyooyinkii, caruurtii uu amray in madaafiic iyo diyaarado lagu bamgareeyo, guryahooda la baabi'iyo, tiyaa haysay leeyihin. marka jiro kale ma haysay leeyihin, ciqaabtiyaa ku bilaabatay, ciqaabtii ilaahay xaggiisa uga imaanaysa ayaa ku bilaabatay leeyihin carabta ayagan. ma jiran ay leeyihin ninkan waa jinni, waa ka fiyooyaha, laakiin wax kala ahaayay leeyihin. waa tahay qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. qodobka labaad ee barnaamijka aan idinkugu faahfaahinayo wuxuu yahay Israa'iil waxay ka fakaraysaa leeyahay maalinta labaad, al-yawm taali. al-yawm taani maxay tahay? maalinta labaad waxaa laga wadaa maanta dagaalaa socda. maalinta labaad dagaalka haddii Xamaas looga adkaado sidee noqonaysaa? Gaza yaa maamulaya, Gaza yaa maamulaya. marka xogaa mar walba soo dusa, warbaahinta Israa'iil mar walba waxbay soo xadaan, ay miidiyaha keenaan, ay shacabka la wadaagaan oo ay adduunka la wadaagaan. hadda ka hor nin la yidhaha Maxamed Daxlaan oo Falastiini ah oo imaaraadka jooga waa idiin sheegay, oo halkaa imaaraadku ay meel dejiyeen kaas in maaragtay waa la soo wadaa, kaasaa loo malaynaya leeyahay. kaas laftirkiisa Israa'iil waa ka shakisay, inkastoo imaaraadka uu saaxiib la yahay oo imaaraadku ay gadaal ka riixayaan. hadda waxaa leeyahay Israa'iil nin kale oo ka baarisan waxa dhan ayay dooratay. sababtay u dooratayna waxay tahay ninkan hadda ayuuba shaqo u hayaa iyaga, wuxuu la dagaalamaa Xamaas. muxuu yahay marka ninkan marka waxaa leeyahay maamulka Falastiiniyiinta u dhisan ee Maxamuud Cabbaas madaxweynaha u yahay, ninka taliyaha sirdoonka u ah waaye ninkaas. hadda ayuuba nimankan la shaqaystaa la leeyahay, Israa'iiliyiinta la shaqeeyaa. haddaba marka warbixintan marka waxaa laga qoray haddaan idinla wadaago. haddaba joornaalka Al-Qudus Al-Carabi ayaa wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil oo soo xiganaysa wasiirka ciidanka iyo dagaalka Israa'iil ninka la yiraahdo Gallant ayaa wuxuu sheegay inay qorsheynayaan inay magacaabaan madaxa sirdoonka maamulka Falastiiniyiinta inuu xaakim ka noqdo Gaza haddii dagaalka Gaza uu soo dhamaado. haddaba
hay-adda waxay soo xiganaysaa wararka u faafisa israa'iil wasiirka ciidamada israa'iil yoaf galant waxaana uu sheegay yoaf galant in ninka madaxda u ah mukhaabaraadka maamulka falastiiniyiinta oo lagu magacaabo majid faraj in markaa laga dhigi doono inuu noqonayo ninka xaakimka ka noqonaya ama madaxda ka noqonaya magaalada gaza marka xamaas meesha laga saaro. horta waxaa dhan la akhrinayo waa iska riwaayad, wax walba qadar alleh ku imaanayaan, wixii alleh uu qorsheeya unbaa dhacaya. haddii ilaahay uu u qoray xamaas in meesha laga saaro way baxaysaa, markaas kadib wixii lagu bedeli lahaa ha laga hadlo. laakiin hadda xamaasaa taagan, ayadiyaa halkaa joogta oo dagaalamaysa oo wax nagta ku haysa, marka sidee looga fakaraa maalinta labaad? marka waxaan leeyahay waa qorshe in lasii dhigto ay tahay, oo macnaha haddii kadis aysan beri kugu noqonin oo qofkii uu kuusii diyaarsan yahay camalaa laga wadaa. marka sababta journaalku wuxuu leeyahay ninkan ay u doorteen maxay tahay, ninkan sababta loo soo doortay. marka wargeyska marka qaybtan ayuu si weyn uga faahfaahinayaa. wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo majid faraj horta da-diisu waa 61 sano jir, waana nin ad adag, waana nin amniga maamulka falastiiniyiinta gacan bir ah ku haya. hadda wuxuu ku dhow yahay madaxweynaha falastiiniyiinta maxamuud cabbaas. dhanka kalena wuxuu cilaaqo fiican la leeyahay oo uu la shaqaystaa madaxda iyo mas-uuliyiinta amniga qaabilsan ee israa'iil. wiilkeena waay leeyihin ninkan meesha jooga hadda dadka nagta ku haya halkaas jooga isagiyaa inta keenaynaa hadday toosto waay. laakiin marka hay-adda marka wararka u faafisa israa'iil hawshaas ayay ka hadashay, waxayna soo xigatay wasiirkii galantka la leeyahay waa kii maraykanka tegaya, isaga iyo netanyahu iyo isku dhacsanaayeen. marka waa qorshe xataa waxaa la leeyahay laga yaabo macalinka weyn inuu gadaal ka jooga oo macnaha maalinka labaad markii laga adkaado xamaas wixii halkaa laga qaban lahaa. qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan ku faahfaahinaynaa badda cas maxaa ka soo kordhay. waa ogeyn in ilaa soomaaliya la iscayrsaday, barnaamijkii horean kaga sheekeeyey sheeko yaablaa barnaamijkii hore ku jirtay oo ah ilaa soomaaliya inay iscayrsanayeen xuutiga iyo maraakiibta maraykanka halkaas la isku cayrsaday. hadda marka maxaa soo kordhay ilaa galabta ilaa caawa intaan kala maqnayn maxaa soo kordhay? intaan kala maqnayn laba arrinaa soo korortay, laba war oo waaweyn. mid waxaa leeyahay ingiriiska maraakiibtii halkaa joogtay qaar ka mida waa ka kaxaynayaa meesha, inkastoo ay dagaalameen wax soo rirideen haddana wax badan way qaban waayeen, macnaha wax badanaa ka dusay oo xuutiga way qaban waayeen. marka hadda ingiriiska wuxuu soo dirsanaa mid ka mida maraakiibta uu ku dhaarto ee dagaalka, kaasuu marka wuxuu rabaa gantaalaha xuutigana inuu qabto, sidoo kalena daroonada qabto, waxa dhan qabto. sababtoo ah markabkii hore waa badbaadin waayey markabkii ingiriisku lahaa ee degi jiray. marka kan marka hadda imaana ayaa waxaa leeyahay hawl badan ayuu wax badan ayuu technology ahaan uu ka sarreeyaa, uu ka awood badan yahay. waaya marka waa tahay marka goor dhaweyd ayaa warbixin waxaa laga qoray sheekadan. waxaa leeyahay weeraradii xuutiyiinta iyadoo ay ka socdaan badda cas, roma waa talyaaniga wuxuu soo riday ama waxay soo rideen talyaanigu 2 daroon oo xuutigu leeyahay. londonna waxay diraysaa mid ka mida maraakiibteeda ugu khatarsan dhinaca dagaalka badda ayay usoo diraysaa badda cas. wasaaradda difaaca ee waddanka britain ayaa waxay leedahay in markabkeeda khatarta ah ay usoo dirayso badda cas. hadda bayaan ka soo baxay wasaaradda waxaa lagu sheegay markabka magaciisa la yidhaahdo HMS Diamond in markaa uu la wareegi doono mas-uuliyadda markabkii hore ee halkaa joogay ee HMS Richmond, kaasoo kasoo tegi doona halkaas. markabkan hadda la soo bedelayo waxa uu shaqadaas uu bilaabay bishii December iyo Janaayo
iyo wuxuu ka shaqaynayay Febraayo. markabkan cusub ayaa hadda tegi doonaa leey. marka labada qodob ayaynu si kooban u sharaxaynaa. Talyaani wuxuu leeyahay 2 daroon aan soo riday oo Xuuti leey. Talyaani isaguna bad kale galay. waa tii Faransiis iyo Jarmal iyo awal ay u tuurneed Xuutiga. marka hawshaas isaguna Talyaaniga markabkayga 2 daroon caawa soo ridu leey. midda kale Ingiriiska wuxuu leeyahay markabkii hore waa la bedelaa. mid ka qatarsan kii hore aan halka geynaa. Xuutiyow hadda marka madfac dambe soo rid. muxuu ahaa diyaarad ka dambe oo daroon soo rid. marka markabkii hore waxa leen kasto u dadaalayay haddana gantaalaha uu la soo baxay Xuutiga la soo baxeen wax badan way ka qaban waayeen. marka markabkaas marka saasaa lagu bedelaa midkaas kala la geynaa. xaaladdu marka way socotaa meeshaas ciyaar kulula ka socota. badda cas xaaladeedu caadi baa. Xuuti nimanka way hayaan. barnaamijkan kii kooreyna waa dhageysanayseen afayeenka Xuutiga Yaxya Sariic shahru Ramadaan lagu jiraawi. waa shahrul jihaad. waa laba jibaarina shaqadeen. marka nimankan maraakiibtii kala bedesheen. marka halkaas waa la isku faysteena maalmaha soo socda. la socda wixii soo kordha barnaamijkayga ku xirnaada halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. ha iloobinina inaad fakarkiina aragtidiina qaybta comments-ka noogu reebtaan. sidoo kale barnaamijka like gareeya oo share gareeya haddaad nagala socotaan Facebook iyo YouTube-ka. haddaad nagu cusub tahayna subscribe-ka ha iloobin. YouTube-ka haddaad ku cusub tahay Facebook-gana follow garee. inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno akhyaaray meel kastoo aad joogtaan haddii alla idmo mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak.